waxaan joognaa degmada Laaskeel magaalada Daarbudu waxaan ku soo dhaweeyayna wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ee ay ku helinayaan ku xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga Xirs Cali Haaj Xasan iyo saraakiisha kale la socota halkani waa gobolka Maroodi Jeex laakiin waxaan aad ugu soo dhaweeyn doonaa iyana gobolka Saaxil degmadan oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ayaan ku soo dhaweeyayna gobolkan Maroodi Jeex iyo gobolkan Saaxil ee isku xiga labada gobolba waa isbeddel doon waana xisbiga wadani bulshaduna xuduudooda ayay ku muujin doonaan aad baa mahadsantahay maanta waxaan soo dhaweeyaynaa wafdi culus uu hoggaaminayo musharaxii madaxweyne ee xisbiga wadani guddoomiyihii iyo musharax ku xigeenkii iyo wafdi ballaaran Daarbudu waan ku soo dhaweeyaynaa waxaan leenahay soo dhaweeya dadka qoladaasina waxay doontaa samaysee maanta waxaan u fariin anigu farayaa taageerayaasha wadani war waa dowlad sii socotee hawdhag taagan waxay doonaan ha sameeyaan u dhaqaaqi mayno u yaaci mayno waxay doonaan ha sameeyaan idinku ris ilaaliya uun hore waxaan ku soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro waxaan leenahay madaxweyne kusoo dhawow degmadii Laaskeel magaalada Daarbudu kelmad baan oranayaa qolada kulmiyo sidu u maamul xumaa ayuu iminkana u rafasax u yahay waxa weeye kolley waxyaabo aan yar munaasib ahayn oo aan looga baran xisbul xaakim kolley waan arkayna iyagoo meelahan waaweynkoodii ama mas-uuliyiintoodii shiitamaya marka waxa weeye waxaanu leenahay iyagana waa rafadkay rafanaysay waa rafad ku dambeeyey bay ilmakaasi ku jiraan musharaxna waxaan kusoo dhaweynaynaa degmadii kusoo dhawow madaxweyne degmadaadii kusoo dhawow degmadii Laaskeel magaalada Daarbudu.